بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعن أونا سادة ما بأخيرتها هودان الله سعطان كان واسيب بيه وعند كسو دواتانا سيدا الله سعطان بري أو كوبيغان سيدا يتمن كبيشة ميه أي وحا أي كوبيغان تايا كوبيو سادة سنة قردة كسورة تمركي سومالي لانا ديب أي ولا سنوغو تحر نمدى دي كدي باركي أي ميدوبينا سومالي يا سومالي لان سنة كوني سقال بغولا إيا لحدن كي حسين آدم عدى واحد وكم ده على يرادي يكون يسجل بقول يسدي تمات كي كقريب كلاية هل كان كي هو بسنة أورك إسلام أو كقاضي دولة دي محمد سياد بره هل كان أيو فديا وحنا تعالى هاي بل إنه حوجا سكور إسنا وقت يجي حل قاسي يودي بمانتا وحنا تعالى هنا كسر ويا CBA سر وي حسين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم أدوي إن حسين بالواحد وربحهم كبرنا قصة سيدي أدو قاضي قبل نقطعي أورك إسلام بسم الله الرحمن الرحيم الله بعض السلام يا وحنقوم بنقضي مركي هوري واحد طلابي أباها الله يرحمه قالوا رنش هذا عبد أبي هذا عبد اللي بيستيتكم يسوي طلابي مركا بيش تمنا هذا اللي بيستيتكم أنا أقول مركا تيجي أنا أنا نعمل ما درنا هاي لانغيرت أن تيجي أو أب مركا تشوقي yuna bedelo saraakiil markaa ugu tago Allaah yarhamooda dhintiradii buray ay joogay Nuruddin baa joogay ciidanka joogayna way yaraayeen oo ilaa farqof meelaha saa ciidan aan haysteen xoogaa markii aan la joognay oo aan ilaayo laatinay cishaan joognay ayaa waxa waraaqan noo soo dhiibay ilaahay oo naxristeedii buray ayaa noo soo dhiibay waxaanu ugu soo dhiibay iyo laba kitaab waxaanu waraaqal soo dhixgeliyay markaa waxaanu ugu soo dhiibay ilaahay isnaahu naxristay sheekh looran jiray sheekh abdulwali ayuu noo soo dhiibay sheekh markuu noo soo dhiibay ee aanu magaalada balgobada aan dib ugu soo noqonay balgobada gaaran ka soo raacno hargeysa aan nimi xoogaa baan joognay maalintan joognay maalinta ku xigtay markaan tagnay waxaan tagnay ee guriga sheekh abdulwali ilaahu naxristay eriyadan waxaan filayaa inuu ku yaalay iftin area ayuu ha marka waxaan u nimi sheekhi oo lagu buuqsan yahay oo la qaadayo xamsanaya ayaan u nimi waraqiimaan aan geeyay marka sheekh waa la qaaday oo xamar baa loo qaaday halkii baan dee marka anagu waraaqi ku jaajaxnay kitabadii aan iskala soo aan dib u dhigay sheekhaan idinku dhigay waraaqa sheekhaan lagu dhigay wax ku qoraymaana manana afay markii dambe marka noo dhiibayna wax ku jira garabayna iska caadina dhalinyaraan soo tahayna wax iska caadina man soo qaadno warqad iska caadiyeedii ragganna dee baaxadii leeyihiin iyo waxay ku jiraana runtii dee wax walba kamaadna haysa markii dabeeta aan waqadii jeexjeexnay ayaa sheekadii waxa ka fashilantay inaan tagnay inankii karaan maadeerkaa ay ka fashilantay inankii markii la ogaaday waxba aniga isagoo ii sheegin ayuu isagu baxsaday oo dib ugu noqday laanqeyrtay markuu laanqeyrtay dib ugu noqday anigu markii guriga lagu soo noqnoqday ayay hooyay ugu tiri meesha iska bax markii baan markaas u dhaqay bishii labaad ee 88-kii ayaa markaa talaabo markaa xerada markaa aan taagay laanqeyrta ahayd haddana marka hore waxaad gaariga markaad raacdo balgobeed kaga degaysaa balgobeed iyo laanqeyraha iyo ilaa kamaashin gawaadhi uma kala bixi jirin berigaa markaa waad lugeynaysaa marka hore waxaad u lugeynaysaa ilaa kamaashin maan u lugeeyay kamaashin la laanqeyrta markaa markii hore aan balgobeed ka tagay kamaashin tagay berigaa gawaadhi ma qaxa gawaadhi ma jirin xilliga markaa lug baan ku tagay laanqeyr ilaa kamaashin lug baan ku tagay markan dambe ee aan noqday kamaashin aan tagay gawaadhida markaa soo talowday oo ah gawaadhidii jaadka markaas kuwii baan raacay inaa laanqeyrta ku tagay markaa allah yarxamahooda dhintay oo dimjaahid dhintay oo daar dibad la oran jiray daaricu ayaa lagu tagay markaa meesha laanqeyrta oo wax yaroo isaguma ciidan yar meesha ku hayaas hadiin ku laabano warqadada warqadada la idiin dhigay markii dambe sarateen maska wareysateen waraaqyaha ku dambeeyeen iyo
مي مي وحنقول وحنبارون الشيخ والشيخ هو مركي دم الشيخ هو أنت حمر لوق هذا وده وحمر بكسو جريء ده تبلو سعودي مركا وحنبارون الشيخ يقولون أنا ده بهشي جرسين ورقدي أنا جرسين أو مركا تغني بقى كنتي أنا ما أقل كانوا لوق بكسنا أذبا لوق بكسنا مركا إلا الشباب مركا أتكيد أتكيد وحشتين أبا وكوليارة أو سلاسي أسنان ما تفكر شيء. إن صوت وكوليارة على ده هاي مخور سبته أسنان كوسو بين. هاي هاي بينات. أبا ينوي يرين وحماك عربيون مركي درين كي هو يقعدت هاي إن ديم جرانس اللي أبادي إن أبا وتجي. أي عرفت هاي ولا بدني لورن شري على جارد وشري ده هنجست وشقين شري. أنا قصة أنا قلنا قضي على جاردي والله جرانسها أريه ده تاتل ده تهيد كنا حلقة وهذا جرنا يعني خاصة إذا أنا قصة أنا قلنا قضي وسأل بدل نهر تاني ويدين شري أنا قلنا حنت هانتي أنت عادا ويركي مركها هو مركها درين تاني بيا عن تجي حاجة عابس يسجى يقول مركها مركها أنا كاتي جارو صوتها برا هل جنبال الجلي يا وحبال يسكينا يا أروتها بركة راع oo bab inankiiga royal madar ka hay marka hore isagu sii diray october ku magay waa ciidankii uu reeyay guutadii uu reeyay ee babul lagu fuuha inanku anagu waxaan ahay marka iyagaan isbedelay qoladii labaad baan anagu ahay ardaydii lagu uruuriyay xarshimaan kamid ahaa awlado taabartag marka ciidanku laanqeyr buu inta badan degana oo lagu uruuriyay ee deegaanka laanqeyrtaana marka hore ciidanka laga bilaabay ciidan kan gabi isaba deegaanka laanqeyrta laga bilaabay deegaanada markii hore may ogolaanin ee sanamtu may wada gelin dadku may wada gelin ee deegaanaduna may wada gelin ee deegaanka markii ugu horeysay ba qaatay ee sanamtu la soo dhaweeyay oo haadee waa ayilada uu ka soo jeeda xasan ciise jaamacyo iyo nuruddin ilaahay naxariisay ee haye نمن كيلو قبل أبي مركها أو تد دلني رأو مركها هيرمي يهيد أو كيلة إيوه مقراص. حبس واحد كبح المجال الكيسة. من دلني رأو خير مجال أنا وضحي. تبعت واحد وطلعوا ذي إنا على غير اللي نروح هاي دلوا لأن بقر دلنا دي الصور تكمل دينارو هاي كم مجال كتير إنه أدل قبل سنين. مركي كشيء طوب مركي كشيء نروح هاي نروش أكيد أدل كشيء. سينما شو يا مسلم runtii dadka aaniga iyo inta kale meesha joogtaba aad maroolkaadu aad u fiicnaa aniga ee markaa magaaladii aan markii dambe dib lagu soo noqday baad ayaa drinkii hore maan dareeminayna wax iga maqan yihiin oo de walaal galdalaal iyo xasiga maqan yihiin si markii dambe magaalada lagu soo noqday 1988 kii aan soo galay markaas ayay wax weyn naga maqnaa aan dareemay ee si markii hore aan magaran sa talaabay ومن تريم إنه دوكنا بريغا بلوغي إلى 1983 كي أبارتو ما بلابتها 84 كي بلابتها يا برواقها دات كنا وستشعلاين مقصا هو الفارة من كلو قروح بضم بانو كلا هو مقرانا سا دات وستشعلين بي حسين هدي تقالك كلو بحاجة رح حسو صفر بضم وغان مستيحة هذا مرة مكوين maalintii asla ah waa maalintii ugu qaraareed ee aad dagaal gashay haddii aad xasuusan tahay haddii aan horta maalmo badan la adag weydee way jireen de halganka intii lagu jireena markii dambe bilowgii mooyaane intii dambe islaamtu way isbedeshay ha yaraato tiina kada wadatay oo ciidanka wataan ha yaraadaan se taliska ciidamada ee SNM ee hoggaaminaya dagaalka waxaanu khibrad u leeyahay qaab dagaalka horuntii dee waxa ka dhintaabana waa yaraayeen ba SNM iyagu xiraa dhan qabsaday waxa ka dhimanay waa yaraayeen waxa ugu darnayd maalin dagaalka oo socdaa SNM trabla badana waa gawaadi doon ka badnaa gawaadida ku yareeyday iyadu dagaalku socdaa ayuu gaaro uraala oo shidaal ku jiro meesha shidaal inuu ku jiray kale mooyee gaari meesha taagan ayuu Allaah yarhamay aab gacanta la galay
markii dambe horuusii geliyay inta garbaal la qabtay ba xabaduna way dhacaysay rujiye maalintii dhawayd ninkii dhintay rujiye loorin jiray wana kaarihiisa la baxsaday kaarihiisa dabada u baxay oo ciidanka rasaasta ku soo riday madfaca kaaradda meesha uu kala baxay waxa kale oo dhamay deegaan magaranaysa waa laga burburiyay markii dambe garabka inta gudaha inta geliyay ayuu garabka garbaal la qabtay baa saal loo soo dhufto uu ka soo baxday horta maalintii horta aan ugu yaaan maalintaas ahayd dee la isku qabtay gacanta hala gooyey aan gooyey xabaduna way dhacay sooda xabadu si caadi way dhacaysay iyaguna ka baxeen xerada nimankii meeshii joogay farashta hawa ka baxeen waxna waa ka dhinteen waxay dhiciseen inay xabad un baheyd marka gumburahay ayay deganay waa gumburahan ahayd oo ciidamada ciidamada deganaya sancaani iyo waxa wada gelayay markaa ciidanka wada galay dagaalkuna ahayeen sayid caliga ahaayeen iyo tignikadoo midaysan oo dhamaystiran baheen saraakiisha esana miyuu sidee isugu xidhaan markay noqoto wada shaqayntao kale saraakiisha esana waxa dib isku xidhnaayeen horta meesha nimankii isugu tawa niman xiniyala bay ahaayeen oo nimankii dee marka saa weedo dee dadkii markaa waddanka joogay dee ka diidiyey dhibkii jiray in badan oo lagaga tegay hadda way ogeyd waxaa jira oo shaqooyin bay ka hayeen niman isku xidhan bay ahaayeen niman dad aqoontii ciidana leh waxyaabaha nagaga yaabay waxaa ka mid ah 1988 oo kale markii magaalada hargeysa iyo burce la gelayay makaa axmed miro oo kale iyo dee magaraas xaggan kale waxaa jooga madaxweynaha imika muuse biixi cabdiraxmaan oo cali dhega weyne iyo rag kale way nool yihiin taliska guud oo kale waxaa joogay maxamed kahin baa joogay ciidanka deganaad gobollada waqooyi tiradooda annagu maanaan haynti waxaan moodaynay dee ciidankan aan ka hortegayna ciidamadii jiidaha hore joogaan ka hortegi jirin maan moodayna iyagu se waxay ogaayeen tiradooda iyo quwadooda iyo ciidamada inta kale yihiin bay ogaayeen haddana noomay sheegeen nimankaa maxaa ka geysasnaa nimankaa waa suuseerka laleeyahay iyagaa suuseerha oo haddii laydin sheegi lahaa iyo raaci lahaa iyo raaci lahaa marka lagu laha intaasoo taangi baa kaa horeeya aduna hal beebe aad wadato iyo hal jiib maxaa ku geynaya waa suuseer baa anigu horta inta badan waxaan saa weydii maanse umaan helin cabdiraxmaan cali oo kale maalin dhawood waanu tegey weydii baan siri su-aashaha wariga berigii horta miyaad la socoteen ciidamada soomaaliya ee deganaa markii aad ciidanka soo wadeen miyaad tirada inaga horeysay miyaad la socotay weydii baa islahaa haddana markaa arkay dadka la joogaa an ka daayo ma weydiin intii dambe aabad gacanyaro ahayd marnaba aabo maalinta dee labadaa dagaalka hargeysiya kaa muxuu aha gumraha mooyaane weli isku ciidan maanaa noqon aabo oo cabdigiira joogay qaybta wuxuu ahaa saanka taliska guud buu ahaa anna waxaanu ahaa xogeyn baanu ahaa saanka taliska guud baanu ahaa markii adhiir lasoo galay aanu soo galay
markii laga baxayna aan aba dhaawiciisi qaaday laad sabab qaaday aan hadana waxa noqday madaxa hubka yar saastay sanin oo waxaan joogay meeshan lagu dhaaho camera waxa ee joogay aan arka markii loo dhiibi doono xilka aan jaladiid baan haystay markaa anaga markii jaladiid wareejiyay oo maxamed cali kuureejiyay ayaan ka tagay meesha aan waxa jirta maalmihii harkiisa oo la soo galay oo kale burca la galay barbara la galay waxay ahayd maalmo aad u tirsan oo taariikhda galay bal maalintii harkiisa la soo galay haddii aad ku jirtay qoladii soo gashay jawigeeda maalintaasi goorhorta lug baan kusoo galay dhexda ayaa jidkooya ay naga heshay marka waxaan kusoo galay lug baan kusoo galay lugta markaan kusoo galay ciidamada way soo dhex galeen dee ciidan lugeyn ayay ahaayeen afraad iyo sancaan iyo maxal labaatanaad iyo dee way soo dhex galeen lug baan markaa kusoo galay jowgu jowa habeenaa buu haadee buurel hargeysana waa buureley madfacaan ridayna kay ridayaana ee koogid ayaa dee magaranaysaa buuraha ayaa saas ugu celcelinaya dee marka waxay ahayd ee magaranaysaa oo filimadan aynu daawano kalunba iska ahayd waxaad qiyaasi karaysa ma ahayn subaxii markii lasoo baxayna dee dadkii waa shacabki bahashii la wareegay shacabki nimankan madaxduna waxunbay doonayaan inay gaarsiiyaan shacabka inay gaarsiiyaan waxunbay doonayaan shacabki waa markaa cuntada ku keenaya ka dhaawaca guriga gelinaya dad fiican bay ahaayeen markaa situation aad fiican markii subaxnimadii dambe ahayd walow anigu aan ka mid ahaa anigay dhegoyna anu ciidanka dhegoyna raacay subaxii ka baxay qabtay xagga iyo geed dibleh berigaas ay ugu dambeysay markii subaxii waxaanu galay aanu beerta ina aamin ayaanu galay subaxii oo kaara waqooyi ku taala kaara iyo waxaas wax deyna daba socday qashra miidhan bay bartay uli jiray dee qofkii berigaa jiray baa garanaya marka waxaan u baxnay tuulooyin yaryar baan garanayaayo diirata iyo maluug iyo tuulooyin yaryar oo cankaasa ayaanu marnay markii dambe waxaanu nimay geed deeble aanu nimo dee niman waxaa joogay geed deeble ciidan kontan meelahaasaa jooga markayna arkeen bay iskaga tageen la soo socoy oo snm qabsatay somaliland idil ahaanteedba 1919 waxaa lagu dhawaaqay somaliland madax banaanideedii hadda waxaa la joogaa 30 sano ayaa maanta ay taagan tahay bal maalintii lagu dhawaaqayay iyo muxuu ahaayay somaliland lafteeda ina gooni u qabsatay somaliland ay ma ka madax banaantay soomaaliya horta silda anagu beri isla dhalinyareed umaan anagu ahayn horta waxaan dii somaliland inay goodo raggan dee maanta somaliland hogaaminaya weliba saraakiisha u badan saraakiil bay ahaayeen dee raggan doonaya inay bahashu goodo raggaasay ahaayeen nimanka siyaasiyiintu inta hore niyad may u sii deynin niyad ahaan may u sii deynin somaliland inay goodo may sii deyn nimankan militariga xagga militariga bahashu ay ka socotay dadkuna aad anagu burcaanugu raggii markaa joogay qasab kaga dhigay in lagu dhawaaqo somaliland lagu dhawaaqo aynu goosano horta kumaan jirino magaalada hargeysa joogay qoladii warka loo keenay umbaanu inu galabnimadii loo keenay warka idaacadda ayaa radio bahal maxaa microfon bahal bay saareen radio hargeysa waxay ay lahaayeen rakaal yar bay lahaayeen gaadi yar bay saareen dee bahal yar saareen ay ku wareegeen ay lahayn dhageysta caawa waxaa war muhiimaa jire marka aaladan maanta jirtaa may jirin dee oo warka burco ka imaanaya intaas saaka lagu dhawaaqay dee anagoo joogna galbanimo maanaan ogeyn se gaari wadhidi baa rasan idaacadaha wada dhegeysanay marka addaa wixii rasaasta ridayay wixii farxayay waa military bay wada ahaayeen dee siyaasiyiintu laabto may sii deyn bahashan inay maaragtay wax kalena aaminsanay waxay lahayn isma bixinayna iyo cidilma aqoonsanaysa iyo waxyaaba saalahaya marka aadasiwaya
وحشرة حسين وين؟ وسمعنا لال والغدا واقعي أو دجال الله صوب قلي أو ما أنت كوبي صدق سنو أي مرسى إن سمعنا غير كده وتقنات أو بري أي سوى الله حسين هدي الله عود له قدره كوبي صدق سنو كوره ديدي إن مسألة هاي مر كده دقو إن تقول حد صوت قالن تي يزوج حد كصوت قالن تي يجوا حي محواي إن هل كمان أنت تاجن تاي مسألة هل كي له ودي أي تاجن تاي أو وحي له صوت قالن وحي له شال كده ما أنت على قوستي مثلا. سؤال ثاني ما شاء الله. بحلو صدق قال لما يكون كتاعيني وأنا هنا. ما نبدأ وحبات بلوجي 1998 كم ركلو كده واقعي. هل كم رئيسي ما أنت هل كم رئيسا. ده وحسدوا معه. وحنقرنا يانو قانو مقالة كم عشرين شوي أنا بلوجو بدل أنا نبين كريمين. ما أنت دمير والبان مرة كريا. حيدي بريجام حيجور تاعنا. سمعتهم حا يسامح حيا. ina beligoodiya ka maashin oo kala talaabo ag dadku may jiray wax jira ma aheyn dadku wadanka dadka jooga waa la lahaa waa arri xareysan bay ahaayeen tee maanta ma xareysna ragban arkay maalmo dhaweeyd een ku isku compare gareeyay badana nin halgamaayo oo dhintay iyo shakhsiyaad ma kale ka jooga imiga lix loo kale korayaan ahayba baacanka war lix la cid u dhigmi kartaa ma jirto ciidu dhixkir magta wala inta halkan joogtay mak wala inta dhimatay mala waxa ugu islaanta raga ugu dagaalka yar baan anigu aha qof idig mi karaa jiro ragii meeshaan ka tagnay marka weeyaan ragii marka meeshaan ka tagnay maxaa ka wada wax weeyaan nimankii iyo oo shaqaysanaya oo magaalada Hargeysa ka shaqaysanaya aan ugu soo galay iyo sidoo kale imanka qoronaya hebel mu dagaalamay jirin wa hadaanu dagaalamay jirin adigu maxaad ahayd marka shakhsi ag anigu waan oran karaa nin asanan waxbu ka sheegi karaa sanin isagoo shaqaysanayo farqash la shaqaysanaya aanu ugu nimi kiigu imi sidoo wuxuu ka sheegaa meen mushkiladahay isagoo shaqaysanaya oo farqash la shaqaysanayo oo wax la walaaqanaya ayaan isagii fakar sabab ka dharbaxnay meesha agaheega ay ka wadayaan mar quraata anay noona iimaan inay ka bixeen magaalada okay kii ka saaray agaha dabada laaska kaga dhuftay marka tiraado balka horan ee dagaalku dib u hayo dagaalku ceynka aha sidoo ku ogaan kara babu joogin ba meesha ma bash joogin taa taariikhda kuma ka shakin karaya anigu ma qaban nin SNM oo sarkaal oo barta ka talaabay wuligi ma maqal ayaa dhabarka si jeediyay oo baqay wuligi ma maqal balka keenana bal ii baadi doon nin kastaba geesi buu ha oo meesha ka talaab wada geesi yaal bay ahay ragaas waa nimanka anagu maxaanu hay dhalinyarada baan iska ahay war nimanka hantida haystay ee darajada haystay wax walba haystay balka dhaqaajiyay ka waran ee waxay arkay anaga yirmeen arkay markii dambaan u xogaanay goor kuwa shaqaysanay ma aragay markaa wax iyagu arki kareen xaarkan marka aan waxan leeyahay qofku wuxuu kaaga horeeyay eg taariikhdan islaam waa taariikh jirta marnaba laga riibi maayo qofku wuxuu kaaga horeeyay inaad aragto eg anuu qofka waan caaridayaa yes waan caaridayaa waxaan ku caaridayaa wax qabadkiisa ku caaridayaa sa wixii uu soo qabtay ku caaridin maayo aan xusan aan wax jirta aan markii dalka lagu soo noqday ee covid sagaashankii Soomaaliland dhisay wixii ka dambeeyay waxaan maqalaa een shir iyo khaaf iyo calan cas iyo dadka aan garanayn ee ay taariikhdaasi ku noqonayso muxuu hayay de sheeko hay hay maxaa u kala saartay saraakiishii islaam inay koox koox ay u fadhistaan calan cas iyo kun horta marka aad markanu si kasta aanu baarno bal aad ugu baadi doon sarkaal islaam hadalku taageeray arkimis iyagu sidooda hoos haday doonayso haya adigu markaad soo dhex gasho iska ka xiga iska ka xigaan shish de horta iyo khaax sidee u kala jeedaan ma kala garanayo ee horta ninku markuu bilaa noqdo taariikh ee qof taariikh labaad meeshi jooga rag badan baa waxa ka dhimanayaan imanka ragana waxa weeyaan ragii asanan bilaabay ay ragii ugu horreeyay weeyaan ayaa ku abir
أريان الدافيا ده سيلي يا مركح ويان وإنا مقع قصنا يسا مقع إحنا حنا يوسف مين باكرتي أنا وأنت أنا وضن كبحين معي إحنا حنا إن ما كي حمرت نقيمي أي ده ورنشرين باكرتي مركح ويان ومخروقون ومخروقون أي كذي ما نيان أنا ومان واركا نينك بالنتو عيدا كحاجتي سبت رحمت ير تكنيك أنا هي سنين برعو بنانا بالقلك هور بنان عدلا إله رجيزا بورا لقاك دون تاي بالك هور قلعي هرعت بالقلعي بالياك جيستان محاب بالكاكو شو يقلي مكاي نضحك شاكتا مكوية رجيزا إيو صو قلعي إيو إلا إيه انتاكو دقالم إيه أنا وهدمان ديدين إينا وحكا شاكتا شاكدو ده كلا إيو دي مقرانيسا اسل حسابتك كلاوا هل كيدا تاريخ ده هل كنكوا ومدلا بطابتارا aan waxaan baleenaya markii hore ee sanad guradan ee 18 May ee kooxda sanad ee kasoo wareegtay waxaan baleenaya shucuubta ee Soomaaliland meel kasta joogto waxaan leeyahay hambalyo ku ciida sanadka sanadkeeda caafimaad qabi cibro dheer ilaahay nagu gaarsiiyo sanadka dambe iyo gacmaha haysaysana iyo wadankeena oo iyadoo la ictiraafay ee ku gaarna sanadka dambe aad iyo aad ayaad u maasatay ee dawladda kasta waxa Hussein Aadan Cade oo iga warabay taariikhdi sanan iyo waliba xuska 23 sanan guurada ka soo wareegtay markii Soomaaliland ay madaxbanaanideeda qaadatay ama kala soo noqotay dalka isku jira Soomaaliya intan barnaamijkaasi mid la kulmi doono wana jacalanaya iyo ayaan leh Ismaaciil oo dhinaca kabarta waxaan ku dhaafnaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum assalaam wa rahmatullahi